وأنا أركي إني ورقد سوشيال ميديا وريجي سيا كسر بحذي مملكة مقدشو رنتي واحد نارق أنا سيب دروين يقر شلعان سياسة ديد وهل كاسي كتيرتا سيدي دبا سومالي لان يسوماليا ولا بدو لدود أكرا مدح بنان ولا بدل أو رنتي شعر سامنا مسنا هي تاينا سلسحلة أن سياسة الجودة قرن كتموجودة سومال لجوها جا وتربيتها كشعب كسومال كسلسان سياسة الجودة وحبرشة قرن كلجوها جانا وتكتر شو ميسا نظام كسياسة ذاد يه جامين تقرن كأدل ككتيرته دقها وحبرشة يفرسها وحبرشة أدل كسومال لبهن يهي ما هدل أمرتيا أما الله مراد رود المقدسه سومال لا واحد توصل للجريسا أما الله مع مشاة دل كدنيا يجوه الشيسي وذا شركة وذا قلاع رما إسكاشة وحبرشة هذين نقطة دقها وحبرشة يه هذين نقطة فرسها كرئي إسكاشة وحبرشة سيدي دبا سمال لان سالد وحبرشادة قرن كتمرد سمال لان واحد هذا سياسة عد وكتر كميسا سياسة ده قامين توحبرشادة دالك اكسو ليسان نظام كوهر مرينتا دالك اي سالو تحايا حيرك يشروعها قرن كسمال لان واقع يجير مدى كسو يعدين وحنوارقنا جيها الان سياسة ديت وحنوارقنا اني وليها يان توبتي اي هرو وقوشبين وحنو لان هاي عيبتود ما هو عاددود سمال لان وماها ميل ديقيه ده وحبرشادة سبريمو وحنو قرر شيسان وحا قرن كسمال لان قرر شيسان rabitaanka iyo siyaasada guud ee qaranka Soomaaliland wuxuu ku sal u ah inaan isku nidaam iyo dawlad mid nabad ahayn waxaan ku shaqeynaynaa wa siyaasada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda waxbarashada waxay leedahay door adag iyo siyaasad adag oo ay san u tahay deeqaha waxbarashada dunida laga helayo ilaa ay Soomaaliland heshiis la gasho dalka deeqda waxbarashada bixinaya ma qaadano isla markaana ardaydayada iyo dalka imtixaan laga gama qaado in deeq waxbarasho oo aan wasaaradda waxbarashada ogeyn oo aan ka turjumayn siyaasadda guud ee qaranka marka waxaan aragnaa in wadooyinkii hore imir jireen ee guldirada ahaa taasina waxa cadeynaysa in wili inay si hayaan wadadii guldirada Soomaaliland iyadoo qorsheheeda iyo siyaasadeeda nidaamkeeduba waxa weeye waa mid ku saleysan aragtida siyaasad shantii sanaba qaranka loo dejiyo dalalka deeqaha waxbarashada Soomaaliland ay ka dhaxayaana intaan deeqda waxbarashada imaan waxa ka horreeya isfaham iyo wada shaqeyn iyo sida loo wada shaqeynayo iyo sida heshiis loo wada galayo marka Soomaaliland waxay dal badan la leedahay xiriir iskaashiga waxbarashada oo ka mid tahay dalka Ethiopia oo safarka u dambeeyay ku maqnaayeen deeqahooda waxbarasho oo imikan diyaarayna si u tagi lahayeen dalka Djibouti ba kamida dalka Taiwan ba kamida runtii oo deeqaha waxbarashada qayb weyn siiya oo laba sabab lagu waxaysiyo dhamaas waxaas deeqaha waxbarashadani waxa sal u ah ku shaqeynta mabaadiida iyo qorshayaasha siyaasadeed ee waxbarashada dalka iyadoo laga turjumayo qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland markooda koobaad ma aha baan leeyahay anoo nasiib darro baan qabaa runtii inay wali si u hanqaltaagayaan inay Soomaaliland arrimaheeda ku sii mashquulaan waxaan leeyahay taydii taala ee gudihiina taala taas oo baahan xalka gaadhaan waxa anaga naga dhaxay dawladda Soomaaliya iyo kumashquulada gudaheeda iyo waxa masar ka dhaxaya runtii ma jirto ogaanshahaasina wax noo yaala ka wasaarad ahaan iyo ka dalahaana maaha haddii masar iyo macaamilan dawladda maamulka muqdisho dayaga u taala runtii anaga siyaasadda guud aan ku shaqeyno waa siyaasadda guud ee qaranka Soomaaliland macallimiin badan baa jira dawladda Masar ay Soomaaliland ugu deeqdo oo dalka ka shaqeeya kuwaas waxa ku yimaadaan dalabkooga waxa ku yimaadaan inay u imanayaan wada shaqeynta heshiiska iyo iskaashiga waxbarashada ee Soomaaliland iyo dawladda Masar deeqahayna siiyaan heshiiskaas waxa sal u ah runtii mabaadiida guud ee qaranka Soomaaliland deeqda waxbarashada Muqdisho siiyeena runtii da waxa noo yaala anaga xaqayga maaha siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba inaanu ku mashquulno runtii nooma taalo waro nasiib darro baan qabaa walada Muqdisho inay Soomaaliland arrimaha ku mashquulaan waxaan soo jeedin lahaa kuwa u baahan ee dhibaataysan ee aad maamulaysaan deeqahaas siiya anagu ma baahnay.